dhawaada warka subaxnimo caalam sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saarku meel kufuro daawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo sabtiya qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya madaxdii hirshabeelle oo loogu baaqay inay si deg deg ah ugu soo laabtaan jowhar islamarkaasna in muddo ah ay ka maqnaayeen maamulka hirshabeelle in muddo ahba isku burbursanaay hase ahaatee wasiirada xildhibaanada iyo madaxda ugu sarreeya ayaa dhowrkii bilo ugu dambeeyey iska deganaa magaalada muqdisho islamarkaasina dilalka wasiirada iyo xildhibaanada ayaa aada ugu soo batay magaalada jowhar kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle canab maxamed ciise ayaa ugu baaqday madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cabdiwaare iyo madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle cali cabdulaahi guud laabe inay si deg deg ah dib ugu soo laabtaan caasimadda hirshabeelle kadib markii muddo 30 gudahood ahay la dilay wasiirkii labaad oo ka tirsanaa xukuumadda hirshabeelle marwe canab maxamed ciise oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha hirshabeelle ayaa ka hadashay aaska wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta nuur xaashi warsam oo habeen hore lagu dilay magaalada muqdisho isla markaasina ahaanin oday oo da'ahay xaaladda waa ay sii xumaanaysaa waddooyinkii lagu dilayay madaxda waa laga soo gudbay hadda gurihii ayaa loogu yimid xildhibaanuu hubka qaado oo is-ilaali madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana dhaqsoha ugu soo laabtaan jowhar ayay tiri marwe canab axmed ciise madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cabdiwaare ayaa ka maqan caasimadda hirshabeelle wax ka badan 2 bilood isagoo muddadan uu ku sugnaa magaalada muqdisho sidoo kale guud laabay xildhibaane iyo wasiire inta badan xamar ayay iska degan yihiin dhinaca kale wasiirka diinta ayaa awqaafta maamulka hirshabeelle abuukar xasan cali oo sidoo kale ka hadlay aaskii marxuumka xildhibaan nuur xaashi warsame waxa uuna ugu baaqay madaxda hirshabeelle inay adkeeyaan ammaankooda oo ay is-ilaaliyaan isla markaasina aysan jirin dowlad ilaalin karta laakiin shaqdi walba is-ilaaliyo magaalada jowhar ee xarunta hirshabeelle ayaa muddo ku siman 30 gudahooda waxaa lagu dilay 2 mas-uul oo ka tirsan baarlamaanka iyo xukuumadda hirshabeelle si kastaba ha ahaatee hirshabeelle oo waqtigeedii dhammaaday ayaa waxaa sugayaan doorasho aad u culus isla markaasina macquul ay tahay doorashoda soo socota ama maamul dhisidda cusub ay soo socoto in si weyn loo adkeeyo hase ahaatee hirshabeelle ayaa waxaa isku noqotay meel aanan u ekayn maamul isla markaasina madaxtooye ma lahan oo baarlamaan ma lahan oo dowlad ahaan umaba dhisna jowhar isla markaasina goroon casri ah ma lahan si kastaba ha ahaatee maamulka ugu liita maamul goboleeda dalka waa hirshabeelle isla markaasina waa laga jiiftay oo meel layska joogo oo keliya magacuyaal ah ayaa iska noqotay dhinaca kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo sheegay inay guuldaraysatay dowladda madaxweyne farmaajo isla markaasina baaq culus soo jeediyey xisbiga wadajir ee hogaamiyaha ka yahay siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan doorashooyinka ee lagu gaaray filla soomaaliya war saxaafadeed ka soo baxay xisbiga ayaa waxaa lagu sheegay in heshiiska aan la cayimin xilliga ay doorashada bilaabanayso isla markaasina ay xisbiga ay dalbanayaan in la caddeeyo taariikhda rasmiga ah ay doorashada bilaabanayso sidoo kale xisbiga ayaa sheegay in dalka uu weli taagan yahay meeshii uu joogay 4 sano ka hor isla markaasina ay guuldaraysatay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo heshiiskani kuma qeexna xilliga ay doorashadu bilaabanayso sidaa daraaddeed ayuu xisbiga wadajir dalbanayaa in la caddeeyo taariikhda ay doorashadu bilaabanayso waana in laga talageliyaa saamilayda siyaasadeed dejinta jadwalka doorashada iyo dhismaha guddiga doorashooyinka heshiiska la gaara wuxuu abuurayaa rajo si nabad ahi loogu tilaabi karo xilliga kala guurka ahi waxaana beesha caalamka ka codsanaynaa in ay taageeraan heshiiska soomaalidana kala shaqeeyaan sidii uu ku meel mari lahaa dhinaca kale caruur ay koox takfiir ahi 2 sano haysteen oo aabahood lagu wareejiyey ciidamada ammaanka magaalada cadaado ayaa ku guulaystay inay soo qabtaan caruur laga soo qafaashay mid ka mid ahay magaalooyinka deegaanada puntland caruurtani oo tiradooda lagu sheegay 8 ayaa lagu hayay gudaha magaalada cadaado iyadoo laga soo qafaashay magaalada qardho waxayna ciidamada si awood lahay u soo qabteen caruurtii laga soo badbaadiyey dadkii haystay guddoomiyaha magaalada cadaado ayaa sheegay inay goor sii horeysa heleen xogta ku saabsan caruurta balse ay ku guulaysteen inay soo furtaan waxayna ku wareejiyeen aabaha dhalay caruurta oo ay muddo 2 sanadood ahay ka maqnaayeen aabaha caruurta ayaa u mahad celiyay maamulka degmada cadaado iyo dadka shacabka ahi kuwaasi oo gacan ka geystay in loo soo helo caruurtiisii wuxuuna ugu baaqay kooxda loogu yeero jaamacadda takfiir inay joojiyaan caruurta ay dhuumashada dadka ugu qaadanayaan aabaha wuxuu sidoo kale sheegay caruurta hooyadood ay ka mid noqotay kooxdaasi isla markaasina ay sahal noqotay inay caruurtiisa muddo 2 sano ahay ka maqnaato xog xasaasiya madasha xisbiyada qaran oo warka soo saaray heshiiskii doorashada fariina u diray
dawladda federaalka soomaaliya madaxweyne farmaajo isla markaasina hanjabaad culus hawada soo mariyay sheegayna in ay dawladda federaalka soomaaliya wax badan ku fashilantay. Xilli lasoo magacaabay xal ra-iisul wasaare cusub ayaa ilaa iminka aysan usoo hambalyeynin xisbiga madasha qaran. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu soo dhaweeyey qodobadii ay shalay heshiiska uga gaareen madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada hanaanka ay ku dhacayso doorashada dalka soomaaliya 2020-2021. Qoraalka ka soo baxay madasha oo ka kooban 9 qodob ayaa lagu yiri madashu waxay mar kasta ugu baaqaysaa madaxda shirka in xaaladda kala guurka ahi ee dalka uu ku sugan yahay mar kasta loo maareeyo hannaan horay u socod siinaya dib u dhiska dowladda Soomaaliya ee dalka, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka. Madasha ayaa qoraalkani kusoo dhaweysay hannaanka doorashada oo ay ku heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya annagoo garwaaqsan in lagu fashilmay ballanqaadkii ahaa in dalka lagu qabto doorasho qof iyo cod ahay oo ku salaysan xisbiyo badan, ayaa lagu yiri qoraalkani. Sidoo kale madasha ayaa ku baaqday in la sameeyo guddi xalinta khilaafaadka, islamarkaasina kormeerayaal caalami ah ay goobjoog ka noqdaan xubnaha ku matalaya gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ugu baaqay inay qayb ka noqdaan heshiiskaasi siyaasadeed, iyagoona dhammaystiraya hannaanka wada ogol ee doorashooyinka 2020-2021. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga madasha qaran ayaa waxaad moodaa in ay weli aad u dhaliilsan yihiin qodobadii halkaasi ka soo baxay, isla markaasina ay weli ku eedeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay wax badan ku fashilantay. Dhinaca kale, Axmed Madobe oo war ka soo saaray ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa soo dhaweeyey magacaabidda wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa madaxweynuhu Alla ugu baryay ra-iisul wasaaraha cusub in uu la garab galo shaqada culus ee hortaalla xilligaani kala guurka ahi oo dalka ay tahay inay ka dhacdo doorasho ku qabsoonta waqtigeeda. Waan soo dhaweynaynaa magacaabidda wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ahi ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan Alle ugu baryaa in ra-iisul wasaaraha cusub uu la garab galo shaqada culus oo hortaalla xilligaani kala guurka ahi oo dalka ay tahay in ay ka dhacdo doorasho ku qabsoonta waqtigeeda, ayuu yidhi. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayuu madaxweynaha ugu baaqay inay ku gacan siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub shaqada adag ee hortaalla si looga dhabeeyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee dhinacyada kala duwan, isla markaasina uu shaqadiisa ugu soo dhalaalo sida ugu wanaagsan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay ku gacan siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub shaqada adag ee hortaalla si looga dhabeeyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee dhinacyada kala duwan, isla markaasina uu shaqadiisa ugu dhalaalo sida ugu wanaagsan, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe. Madaxweyne farmaajo ayaa xalay ra-iisul wasaare u magacaabay Maxamed Rooble, kaas oo aan hore loogu arag saaxadda siyaasadda ama xataa saamilayda siyaasadda. Magacaabista Rooble ayaa waxa ay timid saacado yar kadib markii warmurtiyeed arrimaha doorashooyinka, kaas oo geeddi socodka doorashooyinka ay ka heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka uu ku jiro gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay waxa uu ku dhashay Hobyo Galmudug 1963, waxa uu leeyahay dhalasho Sweden ahay 5 caruur ayuu dhalay, sidaan hore uu sheegayna waxa uuna wax ku bartay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale jaamacado kale ayuu soo dhigtay. Maxamed Rooble waxa uu horey ula soo shaqeeyey hay-adaha shaqaalaha adduunka, waxa kale oo UN-ka kala shaqeeyey mashaariic badan oo dalka laga hirgeliyey sida baydhabo, koonfur galbeed iyo bartamaha Somalilan, sidoo kale meelo kale oo kala duwan oo lacago badan ay ku bixiyeen UN-ka iyo beesha caalamka ayuu kasoo shaqeeyey. Maareynta ayuu aad u kasayaa, laakiin wax siyaasad ahay shuqul kuma laha maalmihii u dambeysay. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu aad siyaasadda u taageeri jiray ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hase ahaatee waxa uu saaxiib la ahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Master Muday. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha cusub waxaa hortaalla shaqo aad u culus, isla markaasina wuxuu haystaa in ka yar 144 cisho.